تاجرياش اسبدل دونك حسبك معارض كي وطني مقال مدحدة قبل كسناق عيري قابو ايا عدود وضا تاجري وهيانا مشرح مدح وينا حسبك وطني عبد الرحمن محمد عبد الله عيرو ايو كحيقين كيسا ما انتكو صوباندي قاي مقالة عيري قابو وحنا تاجرياش انو اسكاك ليمي حافظة مقالة عيري قابو اسلام اركاسينا الروحية عالن كمو قدير حسبك سي كعان كي هاي اي سكو صوبيو شبتين بير تحرية دا اي مقالة عيري قابو وحنا هالكاسي تاجرياش كلاهد لي قدومية حسبك وطني قبل كسناق محمد شام حسن دادي قدومية قديدة كامبين كحسب قاسي محمد محمود عود يوم مسؤولين تهير قرني حسب قوضني قرب تشوك يحمنا كله وترى بدن أقولكم بكم فرح سنة هاي سيدا قيمة بدن أمان والبوسو أم ببحسو بنا بحدان سيدا قيمة بدن يا أمان والبا غير كل مية رحدة وقتش بسان غير كل مية أمان والبا ويسي شي غيان أمان والبا ويسي دعيفيان غير ودرين أمان والبا ويسو كريان way maano walba ciidankoodii awoodeeday muujinayaan aadi yaa baagu mahadsantii dadku waa aqoonyahan waxay garanayaan waxa u danta taas ayaa keentay inay maanta iyo maano walba ay soo baxaan usbiga wadani ay muujiyaan taageeradooda iyo cududooda gobollada kale waxaan u leenahay sida aanu u cadeynay inaanu anagu taageeradii gobolka Sanaag haysano idinkuna u cadeeya waxaanu doonaynaa inta tartanku socdoba in la kala haro oo ay baydhaan dadkii kulmiye ololeynayay iyo kuwii rashada ka qabibay hadda 15 kun baa la shaqaaleynaya wadani waad maqashay waa la socotaani qalin jabiyaani shaqadoodii waa u diyaar waa loo diyaariyaa nuwar ee meeshu ku fiican yahay iyo fakultadu ka soo baxay ayaa lagu fariisinayaa kursiga suuqa lagu sii dayn maayo taariif dambena ma jiro kuwa kan idin la waxbaanu nahay maxay qabteen dibu xisaabtama dibu xisaabtama dibu xisaabtama waxan kaga baxaya midnimadeenu midnimadeenu waa mid beddelu heer Sanaag oo midaysan oo gacanta is haysta oo diyaar u ah isbeddelka xisbiga wadani wado inay la mid noqdaan waxaynu doonaynaa walaalayaal isbeddel daba oo aan been ahayn kulmiyana wuxuu aaminsan yahayba inaan waxba inaga maqnayn xisbiga wadani waxa isaga muhiimadiisu ay tahay oo ku xarnan siyaasadiisa inuu gobollada isgaarsiiyo gobollada uu ku taamayo inuu horumariyana waxa ugu horeeya gobolka Sanaag shalay halkan dad baa ka hadlayay ceel afweyn qaar baa ka hadlay waa ka muraar dilaaynaan wadani ku soo biiro aad bay imaagayeen anuu kuwaa u jawaabi maayo sababtoo ah markaan kulmiyay halka joogi jiray fagaarey taagnaayeen may hadli jirin iyagu saameyna kumay lahayn marka kaa u jawaabi maayo waa loo soo laabay waxay ku meeraysanayaan inay intay guriye rinji mariyaan yidhaahdaan waa nalagu soo degarabtay cid la yaqaanana ma hayaan badalo badalo Sanaaga noolaa tooyadana waxaanu leenahay qoladaad ceer gaabo u soo dirtay ee tribeenta ku celceliya ceer gaabo qaadan mayso war miyaanu been qaadanaynaa kulmiya woolalaynaya waa nima Sanaag cadowgooda waa Sanaag cadowgiisa waa cadowga Sanaag haddaanu reer Sanaag nahay afar beelood bay noo qaybiyeen ma nihiin beel kaliyaynu nahay reer Sanaag baa la yiraahdaa xisbi wadani dajada shacabku sida awrka cirka uga muuqdo ayaa calanka wadani ay uga dhex muuqataa arrimahaasoo isbedel isbedel oo xalaala baynu shacabweynaha reer Soomaaliland ku boorinayaa in maanta codkan uu mid noqdo oo aynu farta saarro wadani waynu ku doonaysayeen xisbiga wadani diyaarna u yihiin inay soo saaraan soo sidaa maaha adeynayaa wadani war wadani waa haystaa dalkii dadkii waa haystaa waad og tihiin iyagaan waxba hayn iyagaa kaararka iibsanaya iyagaa in kaararkan iibsanno bedeluu cararuu baxsaduu waa kuwa lascanad ka soo baxsaday bedeluu cararuu عبد الرحمن احمد السري ستار تي في مقاله عير قابو